horta sideeda wax alla wixii la soo qaado haddii laga murmo oo qofba si u hadlo wanaag kuma jira halkaa. Da'yarta haddii la yidhaahdo iyo dhallaanka haddii la yidhaahdo iyo caruurta haddii la yidhaahdo waxa loola jeeda waa la wada gartay. Haddii wax dariiqyada iyo buuntooyinka hoostooda daadsan yihiin, haddii wax loo qabanahayo oo la dar yeelahayo, xildhibaano waxaan soo jeedinaa in la ogolaado oo wasiirku siduu sheegay lagu booriyo inay wax muuqda u qabtaan. Haddii la dar yeelahayo, danta guud waa saas. Da'da lagu murmahayaa dhib ma leh. Weel adduunkao dhan waxaa ka jira maxkamado dhallaanka la yidhaahdo juvenile court, kuwaasaa go'aamiya qofkan in lagu qaadi karo siduu qof weyn iyo inuu yahay dhallaan. Marka yaana waxaan annagu aan sii adkayn, waxaan hala iska fududeeyo, bal aan aragno wixii dee laga soo saaro. Ma muslim baa, ma diin baa, ma xaggay jirtaa? Dhallaanka Soomaaliyeed waa muslimiin, waa la og yahay. Kuwa kalena waxaa lagu dabaqayaa waxa iyaga lagu dabaqo. Lama oran midkan hadduusan muslim, maxay muslim ka ogyihin waa dhallaane. Marka aan waxaan fududeyno saaxiibow, waan iska dayno inta badan. Asalaamu calaykum. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.